kulankan way ka soo qayb galeen dhamaan hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida oo uu horeeyay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka mudane Dayib Axmed Nuur madaxa arrimaha xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida mudane Faisal Rashid komishinerka komishinka booliska ee deegaanka Soomaalida sarreeya guud Cabdi Cali Siyaad wasiirka xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Said iyo dhamaan gudiga fulinta ee gobollada deegaanka hoggaanada gobollada iyo sidoo kale saraakiisha booliska deegaanka ujeedada kulankan ayaa ah in lagu qiimeeyo guud ahaan geedi socodka nabadgelyo ee deegaanka sidoo kale lagu darsay doono meelaha ay galdalooyinka ka jiraan imaanta nabadgelyo ayaa waxa uu raayntii furay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida mudane Dayib Axmed Nuur kulanka maanta aan isku nimid gobolka Shabeelle gaar ahaan magaalada Goday waa kulan qiimeyn ah weeye oo la xiriira amniga waa markii koowaad ee waxaan u maleeyay guud ahaan golaha amniga gobolada iyo deegaanka ay shir wada galaan marka sidaas u darteed kulankeenan waxa weeye waa qiimeynta waxqabadka rubuci koowaad ee sanadkan ee dhinaca amniga weey marka sidaas u darteed si hoose oo daqiiqaban u qiimeyneyna amnigeena hadda la yiraahdo shaqooyinkii aan qabannay baan warbixinteeda ay gobolladu jeedin doonaan shaqooyinka amniga laga qabtayna waxay aasaas ka dhigan doonaan waxyaabaha ugu badan ee inta badan amni darada keena waa isla garanaynaa qorshaha amniga marka la diyaarinayo hadday tahay la dagaalanka argagixisada haddii ay tahay yaraynta isku dhaca qabaa'ilada iyo kuwan qowmiga ah iyo haddii ay tahay ficiladii kale ee hirgelinta sareynta sharciga lagu sugo hayayba marka sidaas darteed kulankeenan waa golihii amniga ee deegaanka weeye iyo gobollada sida la ogyahayna golahan waa golo muhiima dadka hadda halkan fadhiya waa hoggaamintii ka shaqeynaysay amniga deegaanka weeye marka sidaas darteed maadaama golo muhiima uu yahay oo shaqooyinka amniga iyo hirgelinta sareynta sharciga fura u ah way yihiin xubnaha halkan fadhiya in si dhiibli ah loo qiimeeyo baa loo baahan yahay deegaankeenu waa amni haddana sidaa uu yahay dhacdooyinna lama waayo cadow la iska ilaalinhayana waa u jiraa waxaan u baahannahay in inagoo wada fadhina meelaha amnigeennu ka dabacsan yahay inaan isla qiimeyno shaqsi walba dhaliisha uu ku leeyahay inuu maadaragtaayay sideeda u qaato kadibna aan uga gudubno inagoo wada jiro oo quwada xoog badan si xasilooni amni oo waarta oo laisku hallayn karo inaan abuuro marka sidaas darteed qiimeynta waa inoo bilaaban insha allahu tacaala haddaba qiimeyntan ayaa ah markii koowaad ee mid noocan oo kale ay iskugu yimaadaan hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka maamulada gobollada waxaana laga filayaa in laga soo saari doono natiijooyin lagu sii adkayn doono nabadgelyada deegaanka qiimeyntan ayaa waxaa horrintii lagu bilaabay gobolka Shabeelle waxaana warbixinta nabadgelyada ee gobolkaasi soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Shabeelle mudane Aadan Axmed